قبل أنا أركيسان دون أيالي قدون تي ميشان أيو قصور تحتي ويد إماتي حتى حد من نولو بسدان أيا أوي ماتي بسدان رمناتي وبسد أيا ده هي سنجرتي نيف إيو حبيعتك وأفوفت بسدي محد عدونو أوه ماي جاد سلام تانا دا أصحابي وحيا نقون إنسا بسد واتنا دي باتر تانا أيو قصور نولا تي أو نيف قصور هجي غانتي إيو دا أيو ويابنتا wax walba oo adduunka guudkiisa saaranna nooc kale ayay u arkaysa everything wax walba zoom oo soo noqonayaan shimbiri arag waa shimbiri samadaas maray waxay hadda sidaan u aragto aad ayay u yaabanta caar-caarada day madax haday say ka dhigto saaxiibey videoga like saara share nada videoga like saara share nada oh my god wax walba oo si dabiici ah ay u arki jirtay ayadu uma arkayso sida qaabka bisadaha indhahooda kale tahay yeelatay everything wax dhulka cirbada ay ku dhacdo ayadoo ay arki kartaa laakiin aad ma arki kartid sababtoo ah bisad ay isku bedeshay hadaan sansay ku noqotay hadirtan ayaa ogaan doona maalmaha kamid halkan gurigeeda ayadoo saarnaa waxa arkaysaa bisad ku xayiran gurigeeda korkeeda meesha ku xayiran tahay ayay ku tiri maxaa meesha kaysaa way kan xaysaad oh my god beleda okay aniga ayaa ku soo degay ayay tiri oo ku badbaadinaya wax yar meeshaada saarno runaanta ayada bisada ma laha laakiin naxariis ay u muujinaysaa sababtoo ah xayawaan waayo way ka nacda wax fiiri da gurigu isugu dheeriya dabaqa waa ilaa iyo afar biyaano oo dusheeda waxay halis isku gelinaysaa nafteeda oh shit baalkii hadda la baxa waxaas ay ku taaganta waxa waaye baalkii soo deynaya qaboojiyaha ama mukayf saa u taqaanaba hadda nin askari oo hoos taagana arkay ayadoo meesha saaran wait wait ayuu yiri wax yar isug inay isdiliki rabto asaga u haysta wax yar isug dareemahaada deji waa aragtaa aniga booliis ayaan ahay waan ku caawin karaa ayuu yiri okay fine ayay ku tiri wax yar aan isdhegaysano aan isla socono magacaada ii sheega ayay ku tiri philips ayuu ku yiri okay patience waa inaad dulqaad yeelataa ayuu yiri hadeertaan aan isdejisaa aniga ayaa ku imaanaya meeshaan aniga ayaan kaa soo wadaay okay ayay ku tiri waa maxay nambarka dooqaaga 23 waaye bay tiri oh my god asaga u yimid badbaadiyo runaanta oo wuxuu madadaaliyaba asaga askari waaye waxaa dad badan gaalada xaaladooda aad u xuntaa maalin kasta dabaqyada iska tuuraa ma fahanteen marka qofka askariga markuu qofka arko soo meel dheer saaran fakta hore wuxuu maleynaa inuu isdil rabo bisadan ma halis naftaada u gelisay ha bisad meesh meel ayay saarnayd way ku xannibnayd aniga xitaa meel hibe tiri oo bisad aadan lahayn miya naftaada halis u gelisaa dartaan buu yiri ama wuu iga raali noqoy tiri shaqa ayaan ka daasanahay way ordaya meesha kasoo carartaa dartaan guud lagay leedaa isagana iska toogs war shaqada ka daasana ayada laakiin shaqadaani aad dhibaato iskugu qaban sababtoo ah booska ee u shaqeyso mid waxaa waaye bilaan xariis hadda shaqada kasoo daadid uu kaa burnaya micna mar walbana ayada shaqada badan oo laga soo sheegtaa hadda shaqadeeda ku carareysa hadda maanta wuxuu yimid meesha ay ka shaqeynaysa igara lana ku yiri maalinta waxaa malaynaya inaa isdil rabtid laakiin fikrad qalda ayaa haystay laakiin waa igara lana ku laakiinse inaan ku raaligeliya rabaa waxaan doonayaa inaad maalin kofee soo wada cadno oo ballankaas aa iga qaadid kowda sidee u aragtaa yes ee ayay leedahay saaxiibadeeda kokolo ninka waa shidan yahay okay way tiri waan shukaysanayaa okay haddaba kowdaan ballan haye saaxiibada ogow inay ii imaaday tiri haddii imaan weysid aniga ay xireysaa bay tiri aniga jeebay taagantaa haddii ku imaan weysid biri ballan waay hay waaya jaw meeshaasay ku kala tageen ayagina saaxiibadeeda hadda la hadlay specials oh my god wuu shidan yahay run ahaantii nin shido waaye ha wuu shaqeynaa dhaqdhaqdii dumarkay bilaabeyntii iska fahmi kartaan intaas iska sheekaysanayaan xariifka meeqayn wax ka qaldan asagana kulley dhankaas kale iskaga tiri haddaad doonto videogan like saara share dhaha run ahaantii filmkan film aad u qosob badan oo cajiib ah waaye haddaad ka heshaan part 2 oo kusoo daraya.